dowdayaal soo dhawaada saaka magaalada ciirgaabo waxaa lagu dilay nin iyo laba gabdhood dhinaca SSC ayay ka soo jeedaan sida wararku ay sheegayaan lama garanayo sababta dadka loo dilay balse waxaa laga yaabaa in ay sid kale isirbeegsiga ama si aan qabiil ah loo dilay balgooni ayaa wax ka weydiinaya xaaladaha magaalada ciirgaabo kolbaba ka soo cusboonaanaya iyo dadkan la leenaya iyo sababaha loo leenayo aan la garanayn waxa ay tahay maadaama horta magaalada ciirgaab xisad weyn ka soo korortay dad ayaa lagu laayay saake laba dumar iyo nin markaas ka shaqeynaya shirkad lagu magacaabo isgaarsiin oo lagu magacaabo Seltelco kadibna ninkaas waxa la sheegay asoo shaqays u socday in la dilay labada haween waxa lagu dilay isla magaalada gudaheeda dhacdoonu waa wax yar ayaa u dhaxeysay sababtoo markaa waxay tahay dadka ciidamada Soomaaliland ayaa xusuuqas geystay leeyihiin dadka SSC aan xiriir kala sameynay waxaanu ku adkaysanayaan in gabi ahaanba dadkaasi ka soo jeedaan SSC qaatumo walaal reer Soomaaliland leeyihiin maya kama soo jeedaan ama idinkaa iska disheen mar leeyihiin marna xiliyan kama soo jeedaan waa isaax marka dhibaatadaas ciirigaa mar walba ka dhacda dad wada jooga oo wada u dhaxeysa oo magaalada labada dhinac ka wada degan haddana markaasi aan heshiis ahayn dhibaatadu way badan tahay marka beelihii SSB nimanka lagu magacaabay beesha war jeclo iyo beelaha dhulbaanta waxay isku hor fadhiyaan in qorulugud iyo shanta geed oo dor dagaal ku dhaxmaray haddana waxa markaasi dagaalku uu ka dhacayaa gudaha magaalada ciirigaabo marka dad aan israbina la isku qasbaya oo Soomaaliland ay doonayso inay sala xukunto xisad ayaana way iska taagan dagaal inay gacan ka hadalna isku bedeshana waa laga yaabaa saacadaha soo socda hagaag dadkan ma waxaa laayay ciidamada Soomaaliland baa laayay misane dad shacaba ayaa aana qabeyn u laayay ciidana ka imaaday laynta dadka waxa laayay waa ciidamada dareeska Soomaaliland ee ku labisan yihiin marka arrinta sababta ay dadka isii qaatumo qeylnays waxa way dadka waxa laayay waa ciidan ee shacab maaha marka hadda waxay leeyihiin Soomaaliland oo bilowday inay beegsato ama gumaado dumarka ay soo qoreen baraha bulshada ee isii qaatumo marka fiirisid waana arrin markaas la yaab leh in maanta iyadoo la isbedela Soomaaliland ka dhacayo cirra soo laabtay oo markaas madaxweyne noqon doono oo la rajeynayo inuu markaan guuleysto iyadoo sis la leeyahay rajada la qabo ayaa haddana waxaa leeyahay xaaladdu ma sahlano haddana xulaad ayaa jirta marka dhibaatadan waxaa leeyahay sii socon kartaa waqti walba maadaama khilaafkan labada beelood u dhexeeyo oo cirka sii galayo marar fara badan ay markaasi dagaalku uu ka dhacay magaalada ciirgaab dad hore waxaa xusuustaa 20 qof lagu dilay dadkaas in laga heshiiyaan isku day waa laga heshiin waayay haddana aanaday wax u leeyahay daba socdaan haddana xisad waxa lagu leeyahay magaalada ciirgaab dagaal inuu ka dhaco ayaa dhici karta saacadaha soo socda hagaag ciidamo waxaa jira kuwa SSC ay leeyihiin iyo kuwa beesha warsangari inay maalmihii ugu dambeeyey ay dhinaca u sii qulqulahayeen waxay dadka ugu sheekeynayaan sawirro markay iska soo qaadahayeen in wax cod ah uunse ka dhacaynin ciirgaabo iyo nawaaxigeeda balse ereyga wuu beenoobay oo ciidamada waxba aysan qabanin doorashada iyo codkaana uu ka dhacay magaalada iyo tuulooyinka ku hareereysanba ciidamada ayaga waxaa la leeyahay magaalada duleedkeeda ayay joogaan haddayn ciidamada magaalada ayn gelaynin sababta ay meesha u aadeen ama dadka shacabka ay beenta ugu sheegay muuqaalada iskaga soo duubahayaan maxay tahay u leeyihiin maalin kaste magaalada ciirgaab in gelinaa ku socona horta baahdo dadka waxyaabaha barobagandada ee baraha bulshada la gelina waa iska barobagando sababta waxay tahay ciirgaabo iyo RSC iskuma dhawo ciidamada SSC meesha joogaan waxaa ka horreeya difaaca beesha hawr jeclo difaaca beesha maxaa la yiraahdaa garxadis ayaa ka horreeya marka uma dhawo ciirgaab inay tagaan si qaatumo yiraahdaan ciirgaab waa taas oo noo muuqato waa been arrintaas waxba kama jiraan waaye sababtoo difaaca dheer ka horreeya oo markaas difaacaas la jabiyo kadib ciirgaab isla galo hooshas hool dhow ma aha qarinta markaa fiirisid waxaad dareemaysaa SSC qaatumo iyo maxaa la yiraahdaa nimankan maxaa la yiraahdaa magaalada ciirgaab iyo SSC qaatumo inay isku dhaweyn ayaa dareemi kartaa kilomitirka halkaas ku jiro marka uu yartaa 40 kilomitir u jira marka ciirgaab waa taa noo muuqata markay dhahayaan magaalo kale in dadku tusayaan laga yaabaa laakiin magaalada duleedkeeda ma joogaan wayna ka fog yihiin dagaalkuna waxa ku socdaa meel fog oo qorlugud qorlugudna waa meel fog oo ayadana dhankaasi gudaha ah dhankan hadda sanaa gudaheedan waxa waaye dagaalada ka socdo ma dhici karto inay SSC qaatumo gudaha u galaan ama dagaal inuu dhaco oo marka ciirgaab la isla tago haddii ciirgaab la isla tago magaalooyin kale ee Soomaaliland ma haysan karto sababtoo ciirgaab waa calooshi gobolka sanaag waaye hagaag cabdiraxmaan cirro ayaa loo badan hayaa in lagu dhawaaqo doorashadana sida la xaqiijinayo ama dadku ay wada og yihiin cabdiraxmaan cirro ayaa soo baxay oo ku guuleystay cirro hadduu soo baxo waxaa la lahaa nabad ayaa dhici doonta weliba isdhexgal bulsho ayaa bilaaban doonta maanta dad baa la laayay ma isdhihi karna arrinkan muuse ayaa dardaaran kaga dhigo mar kale waa ku xumayn uu cirro u leeyahay inuu ku xumayn walaa horta maadaa soo bixitaanka cirro ayaa shakli gelinaya sababtoo xala gudiga doorashooyinka waxay sheegeen arrimaha baraha bulshada la isla xmaray inay tahay been waxba kama jiraan weliba waxay sheegeen in mar walba lagu dhawaaqay wadaniya guuleystay arrintaas waa waxba kama jiraan ayuu guddoomiyaha muuse oo asagoo ah guddoomiyaha gudiga doorashooyinka Soomaaliland
مدكلا وحقوقات كيسانيا دي سال تيغا صوبح حيو نيوال بابا وو هايستا كا إيمان هيا مع التول مع القبل مع الدقمة نيوال بابا وقيا عبك أهلي نيوال مركو وسيطة طلقرايسي أما ددكا نيوال بابا أجان تيغا أجوغا ماشي أسيغا متلا هيا أيا عودك عادي أسيو قدبين نيما وحوغين مجرو قدقا دورشاد كيني وحنا قبا هيا أنا يقول أواقان المويني نكستير سال تيغي سوا هايسا إلو قولي سي إنو دعني من هايسا المجرو مدكلا جروبكي ودني كوحدي ودني أي مركز تهامبليا إيه فرحات بره بلشده اللي تاجد هو كلانا حدا الملك وهي أمسينا حكم مغطى قلب جب أدو فرابضا مالكس صوماليا كنول ديبدا يقودها دالكا وحليله يودينيه قوليستا إيه سيدا أي تهي مرانيه كرا استغماري كرا هادا الله سمعينها يايو أكن وحكى للوصل يلا. أرتا قدومي هذا الكيس مركان فيري قدومي قد دورشين كموسى حاج نكل رادو وحن كدر يما إن مركز نتيجة صوب حسين أي تاوح بك مجران وبره بالشدة الأحمر إيش ونتيجة رسمي قا عن حسابناي أن جا عندك هنا هير قرن واي إن وين سوق وجود هير قبل هير دقمة أنت وا جب أهان وحير كل واقدي ده أن جا نوت على مركز واحد لا بره بالشدة لا بدو يروح بك مجران تاسو أفك سكير مركز ويدع كرتا إن إذا ومرنا يدعه أو مصبيحي نين كان أسقط ده إنه دورشدة كجديستو وحكى ويدع كرتا إن ضد كلو جديد هنا بره بالشدة كسي الله لك اعترام عرو وقول استنا ويدع كرتا إن سيدا حدا إن مرة ببره بالشدة إن لو أركو الرأي دماشات كيسة إن إنه يقول استي وبدن تاعه عز صح ده التري مركا دام باب دورش أي سنة عن إن مرة بعرها صباحي مركا وحكى لو جرتو إن الشيخان إن كل واقع دونان دوان بليبا ما نتعرف بعد على الرجينا إن لو واقع بري إن مسميان إن وحي قدم بيتسلات كل مستري ما نتعرف بعد إن لو واقع تاسا يلسوبيا مركا جبي أهم با إن دورش السمان هالكاس قدم بس مدقة المصبح عبدي وحلوها استكيس وين وأنت سندورش هذا إنكار أي وحو حراشة ليرجوليو أمريكا سيدنت جود أها هي محل الجديد فربضنا إلا هاي إن مدحتي السمان لهاي لهد أي لوها استاء وحلي رهد هدي وعدر عير الصوغ له نينك المحكمة أي كفر مدون كيس وين وحكى رجس إن السيقة توما أيضا أي كفر كريسو إن المحكمة سو تكت مصبح هدي دورش هذا لو يقول استو وأمريكا سيلي ينتظر تضاد بقوله كود لي إن ماشي لي هذا إلا سعاند إن محكمة كل كرينا إن محكمة هيك اللي غير أنا رجينا قرينا إسي كسعود أنا دبل تجدون مركز حالة دو مسألة إنه وضج موسى هذا حلك كدعه إن هولو بدنا وياله تدك شعبك الرئيس ما لنا حكوا على ذي المصبيح كوا ذي إنه أم يوجي أو لصي هذا المصبيح أو أبي أحمد إنه قالتها دبعتنا أول سو جديد تدك يتوب يانا مركز حد يكون ريونا إن لولك سوماليين أما بدها سومالي قرهان قبل هذا أوضل إياه محل رسالة اللي سو قرهان إن دبعتوا يوم كطحي أيقنا على ذي كلا أيهم موجودين يعني وحكت ريم كرتها إن سديت نكون أقعد يسي مصبيح وكهر لبي تبون كن وكليه مركز موسى دمال بولو درسين هذا وين الدولة يا المقال كنا أنت هس أيام كسو قبل قبلنا على هذا مركز كسو إسبانيا إن عايو مجال هذا إرجاب يدك كشعبك أساك مركز عيدا مضو خلك سومالي لأن أكو حسوقين سو كلا دتك وحيد جها أول تاجة هيان يعني جواب تا كسو بيح دونتا دورش هذا قد جا دورش هذا كسو بيح دونتا الغد واقع دونه مدحوينها مالتها أربعها ودت لو تاجة لو تاجي dadku waxay leeyeen cid ay guuleystay balse gudiga doorashada wararka ka soo bixay ay sheegayaan waxay leeyihiin wararka lagu faafinayo baraha bulshada aaladda Facebook in ay tahay been abuur oo anaga mid rasmiga aan gacanta ku hayno wal wixii ka soo baxaa halkan ayaan ku soo gudbin doonaa rabbi wax doonaa